بسم الله الرحمن الرحيم كورا وعن داوضي الكسوة دوادا برنامج كا وراكا عالمك عالم كا بدا ان ايدي كوغاها انانا واحا كميدا وراركي يقول دم بي اي داقال او عاوة يقلي هبين كي بقل اي اسكر درجة دو او اسرائيل لو قد دلي الذي لدي بيه دم بي اي كان عاي قصارها بان اي قارية غاريه دادكا فلسطينيين او خان يونس lixdan qof ayaa lagu dilay xaalad adag ayaa lagu soo waramaya in ay jirto dagaalo culusna waa ay socdaan saldhig maraykanku u u ku leeyahay ciraaq oo mar kale la weeraray maraykankuna caawo waxay soo saareen war weyn oo ay ku sheegayaan in iiraan ay ku lug leedahay weerarada maraakiibta ee xuutiyiintu ay ka geysanayaan xeebaha badda cas ee dalka yaman suudaan oo dacwad ku soo oogaysa imaaraadka carabta <imitantism> taasi oo ay sheegtay inay u gudbinayso goraha amaanka ee qaramada midobay hadaba arintan maxaa ugu wacancdamdaneyto ee kusugan dalka kosofo ayaygunaheganbuua gliidookale banaamij waaa idinugu haynaa madaxweynaha cusub ee wadanka liberia oo maanta la caleema saaray isla markaasna xilka loo dhaariyey lakin udbad halkaas u ka jeedinayy xaflad caleemasaark ayanu dhamaysan ma taha sabab odobdan oo dhan barnaamij ayaan idinkugu soo gudbinanaa ومعد كبرشادة حرفضها قعانتا اي كافي انوفيشن كافي انوفيشن وبرشادة حرفضها دا اي اجتكي لها هيريد فرصما أو اوت كشاقين وانا هاقاها قف والبه او حرفض شاقو او قعانتا او باهن حد ما حرفضها كبرنا يسوحا برشادة دواركا هير والبا برشادة حناها اي ميك ابكا برشادة حرفضة لايتكا برشادة بيجلينتا برشادة مكاني كذا برشادة دبكة جواردة برشادة حرفة دروال نمذا برشادة عنتكرينتا يحلف حرف ذاك له وآد وجو مهمة حتى واحد وقادنا يا أرضي عصب وحنا وكويا لا قلبيت كم مسجد كشام عويني هرجيسة وحي هنا كلا حري تلفون ذا شاشة ذكاء موضة سؤال وادا مركلة دا ضيال سيأذوها شه وركع برنامج جدا يا معلومات كهل كان أي نكسة قد بينه أديات عصبتها عصب تاي بره أنا بنشدة أمهري آدنا وجو حرنين كصابير عركوم هسنت هاي دا وشدة برنامجك وحين كوب dagaalka ka socda mareyka kaza inta aanan idin soo gudbin xogta iminka israaiil ka soo baxaysa ee sheegaysa in saraakiil darajadooda ay sareyso looga daliy dagaalkan waxaynu ka hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka gaar ahaan frimaha hore iyo wararka khasaaraha dhanka biniaadagtinimada ee falastiniyiinta soo gaareya daaaacwxugalay habeenkii boqol iyosagaalaad waxaana lagu soo oramaya in laysku fiijsaday oo caaway dagaalo culus <muchos> iyadoo ay socdaan qorad adhacda aaruagin duulaanka xooggiisa iyo dagaalka uka socdo dhanka koonfureed gaar ahaan magaalada khanyunis dhankeeda bariga halkaasi oo ciidanka israaiil ayisu geeyn awoodagmndoska guutooyinka aaam iyor audin jalabka u laabeen ciidamo gaar ah oo israaiil ka socda kuwaas oo shalay halkaasi loo diray

ciidanka dhaawacmo ayaala jeeda hakaakadurndoalewaaararina aku darayaan in dagaalkadhankadhulk uuka xoganyaha dagaaladi hore agaweynnka daardgairaa ugudabeawaaheegaaan in israal ay wado duqayn baanooku hayso kanyuns <Universities> aaas oasaaro baakasoo gaaraodada rayidka maanta oo kliyaisral nun waxay ku dishay lixdan qof dhaawac ayalaeginka badan yaha ab boqoo qof malumaadinaau daraaan in qaybo kaleookamid mare a dagaalo baaaadhengaahawqygxafadjabali idlerafax aduqaylagasoo eeg baraamareaz raluqyn baaayugeysaa iawararn aawa milatrga rawaau dhawaqeen insadex sarkaal oo laba kamid ah ay yihiin gashaanle halka mid kalena uu yahay kabtan lagu dilay dagaalada ugu dambeyeeka dhacay galbeedka khanuns ee mareka azaasidoo alelasheeg roleinsixun loo dhawacayudararmid kmidh aliykuxigeenkguutmi cdnka ra knkalewuxu ahataliyo horen akakalen uu ahaa taliye kooxeed ka tirsan guutada uaaaaad e ciidamada e, barushudka ku booda warar dheeraad ah oo dagaalkan ku saabsan iyo falaynta iyowaxa laga yiri barnaamijka wararka caawo oogoordhow soo gelidoonaan soo guiwdnrawaeg e, in markale duqeyn loo geystay saldhiga cayn alasadeecdmara e, ku leeyihiingalbeedwdc ogiga iskacabinta islaamigah waddanka ciraaq ku sugan ayaa sheegtay in ay weerar diyaarad doranah loo aadaysada ay ku qaadeen saldhigan u ku yaala gobolka ambaar lama sheegin kasaaraha ka dhashay taniyo sabtidii marsaldiganhalkaas ku leeyahay weerara joogta ah ayaalagu hayay waxaana jirta maraykanku maanta in ay soo bandhigeen hadal cad oo sheegaya inay argosi iyo jawaab ka bixin doonaan weeraradan lagu hayo saldhiga ay ku leeyihiin gobolka ambar isla wararka markanka caab warweyn ayaa ka soo baxay maraykanka kaasi oo ku aadan in xuutiyiinta weerarada ay ka wadaan badda cas <muchas> iyo xeebaha <muchas> yaman iraan ay qayb ka tahay taliyaha guud ee ciidamada waddanka maraykanka gaar ahaan qaybta shanaad ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee e b hadal ah in bariga dhexe xaaladiisu ay kasii darayso waxaana u sheegay in iraan ay kulogu leedahay waa si hadalka u dhigay weerrada ay geysanayaan xuutiyiinta

in uu marayo meeshii ugu hooseysay dowladda suudan ayaa ku dhawaaqday in dacwad kadanah imaaraadka carabta ay u gudbin doonto ururgoboleedyada islamarkaasna ay kama dambaysta dawadaasi usii gudbin doontogolahaamman eeqaramada midooey general yasir alata oo sarkaal sare ka tirsan golaha militari ee uu hogaamiyo jenral burhan ee wadanka sudan ayaa talaabooyina diblomasiyad edi doo inay noqon doonaan kuwa kadhanah imaaraadka carabta hadalkan ayaa waxa uu ku sheegay in faragelin weyn imaaraadka uu ku hayo waddanka suudan waxaana xukumadda suudan ee dhanka militariga ee waddankaasi ka talisa ay ku eedeynaysaa imaaraadka carabtu in uu gacan siinayo xogaga r s f ee uu hogaamiyo genral xamdan dagalo kuwaasi oo dagaal kula jira xukumadda sudan taniyo bishii abriil ee sanadkai ayna kasoo gudubnay dagaal ay ku dhinteen dadka badan sadexiyotoban kun oo qof sida qaramada madoobe ay sheegayso ma jira wax war ah oo imaaraadka carabta kasoo baxay oo ku aadan eedeymaha ah inay faragelin ku hayaan amuraha gudaha ee wadanka sudan iminana kosoo ciidamada neto ee loo yaqaano k for ee howlgalka nabadraalinta u jooga dalka kosofo ayaa sheegaya inay diyaaru yihiin inay ka jawaabaan khatar kasta oo dhanka amaanka sida uu sheegay major general oskan ulatas oo ah taliyaha howlgalkaasi kana soo jeeda dalka turkiga kayfor waxay sii wada doontaa in ay ku dadaasho sidii ay u siin lahayd deganaan aan ex lahayn iyo badbaado iyo amni dadka kunoolkoosafa ayuu yiri general oskan oo sheegay warkan maanta turkiga ayaa la wareegay hogaanka ciidamada kayfor bishii oktoobar ee lasoo dhaafay iyadoo lataasna si rasmi ula wareegay munaasabad ka dhacday magaalada barestina hogaanka ciidanka waxaana uu sheegay in ay halkaas u joogaan nabadio ammaan laakiin wuxuu sheegay in ay ka jawaabi doonaan katar kasta oo dhanka ammaankaa oo soo foo saarta rayidka waddanka kosofo wararka ka imaanaa waddanka turkiga ayaawaxay sheegayaan in meydadka sideed qof laga helay xeebaha wadankaasi kuwaasi oo la rumaysan yahay inay yihiin tahriibiyaal kasoo tahriibay wadamada lubnaan iyo suuriya kuna sii jeeday jasiiradda khubrus wararka ayaa waxaa intaas ay ku darayaan in koonfurta wadankaasi turkiga laga helay meydadka dadkaasi siyaabo kala duwan ayaana loo helay sida uu sheegayo telefishinka khabaarturkia ee dalka turkiga laga leeyahay maamulka gobolka antaliya ayaa sheegaya inay heleen meydka qof weyn iyo ilmo yar oo laga helay gobolka manafgat iyo alanya sidoo kale kamiistii ayaa saddex kale maydkooda laga helay isla aaggaasi laba qof oo kale maydkood ayaa waxaa laga helay xeebaha hotel ku yaala gobolka zarik maanta wadarta guudna waxay ka dhigantahay sideed mid ka mida si. dadkan ayaa waxa la sheegay in uu u dhashay turkiga laakiin baaritaan hubinah ayaa lagu samayn doonaa sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta gobolkaasi waaiminkana liberiya joseph bokai ayaa maantay oo siniin ah loo dhaariyey xilka madaxweynaha cusub ee waddanka liberiya kadib markii doorashada uu kaga guulaystay xidiggii hore ee kubadda cagta jorjaweh oo ay loolan adagaleen jirkan ayaa si darqiyah ugu guulaystay doorashada waxaan uu ka guulaystay jorjaweh oo ah xidig ciyaaraha caan ku ahaa qaaradda yurub kuna guulaystay abaalmarinta balanda oorka wareeggii labaad ee doorashada ee bishii nofembar ay waxa uu helay boqolkiiba otaaacodadkii la diibtay waxaa loo dhaariyey muddo lix sana ah xaflad maanta ka dhacday magaalada caasimadda ah eemanarovia oo ay goobjoo ka ahaayeen madax badan oo ajanabiah iyo wafuud dhanka diblomaasiyadda ka socota boukay waxa uu leeyahay kibrad afartan sana ah oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah waxaana madaxweyne ku-xigeen oo ka ahaa dalkaasi ilaamarkaas oo dalkaasi ay madaxweyne ka ahayd haweeneydii ugu horeysay ee liberia iyo afrika madaxweyne ka noqota elen johnson sarlef

وعنكم هحصلن تهاي مرحلة دعو شدة دا برامجك نبتدي معك مركز أبو هريرة قرآن أونلاين أكاديمي وهاي أبد كاجو كهلايان وعبرة أه والله بو waxa uu markasku la diyaar yahay barashada qur-aanka kariimka hingaada iyo qoraalkiisaba barashada caqiidada islaamka waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka barashada axaadiista iyo siirada nebigeenna moxamed sal allahu calayhi wasalam waxauu wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga macadka waxa uu ku yaallaa magaalada hargaysa wixay fafaahintaasi dheerna kala xihiir ciwaanada shaashada kaaga muuqda udoor caruurtaada macalin aqoon leh iyo saaxiibka ubadkaku soo dhwow safari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaygu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya sudan t tanzania iyo weliba dalka turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay macaamiisha cusub waa khidmad la-aan saddexda jeer oo ugu horaysa lacagdiristooda isticmaalka safari rimit waa midaad u sahlan waxaana kaa xigta inaad booqatid w w w d sahari rimit com waxaadna ka geli kartaa labtobkaaga mobilkaaga ama ibadkaaga meel kasta oo aad joogto safaari rimit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka u k mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan wadamada yurub iyo waqooyiga amerika safari rimit rugta lacagdirista ugu fudud baahitiraha bishaaro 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 ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaan ah loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay wayba tahayee waxaa kuu diyaaraa rag culummo ah oo deggan maka almukarama oo hawshaas kuu qabanaya waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada ka faa'iidaysto fursaddan muhiimka ah oo la xidriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda